Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhyaarta dhamaantiin waa idin salaamay. Waa ninkii odaga ahaa oo idin leh waxaan idin rajaynaa caafimaad meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa waa shiqul kulliya ahay, arrin yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Arrintaas aan u arkay in ay muhiim tahay, khaasatan ay u tahay muhiim dadkayga Soomaaliyeed. Arrintaas oo ku saabsan caafimaadka qofka bini'aadanka ah, anigu takhtar ma ihi, aqoonna uma lihi macnaha ma aanan baran xagga marki la dhaho caafimaadka. Laakiin waxyaabo badan oo aan u dhigo nugulahay ayaa jirto oo qof walba bini'aadan loo baahan yahay in uu macnaha waqti geliyo. Arrintan aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, sida aad la socotaan, waxaa adduunkii qabsaday oo hadda uu la kala xiran yahay dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa qalqal geliyey waa cudurkan la yiraahdo coronavirus. Cudurka coronavirus la yiraahdo wuxuu aad u saameeyey dunida meel walbo ay ahaataba. Marka waxaa Yurub iyo America aada u saameeyey, wuxuuna aad u sii saameeyey markii uu dadka ku dhacay, dadka cudurada qaba, dadka qof haduu hore u xanuunsanaa oo cudur uu qabay uu ku dhaco cudurkan, waxaa la yiray wuxuu u geystaa dhibaato badan. Waxaa la sii ogaaday oo arrintan hadda aan rabaa inaan uga hadlo waxay tahay, Soomaalida meel walba ay joogaan markuu cudurkan ku dhaco, badankood way u dhinteen, Ilaahay baa horta haya malakumuudka, qaarkoodana aad iyo aad ayuu u saameeyey. Markii aad loo baaray oo arrintan dib loogu noqday, waxaa la ogaaday dadka midabka madow leh ama ha noqdaan hindida aan cadaana umali jirno kodi, laakiin waxay leeyihiin dad madow, sirlaangiyaasha iyo dadka adiga midab madow leh oo dhan, ama afrikaanta ah, ama ha noqdaan dadka ku nool wadamada kulul. Ilaahay wuxuu ku abuuray dadka wadamada macnaha qoraxda leh, wuxuu u sameeyey midabkaasoo uu ku badan yahay jirka difaaciisa, maxaa ku badan madowaa ku badan, waxaa keenaa yiri Ilaahay macnaha abuuristiis waaye, macnaha qadarta Rabbi. Dadka meelaha qabowna ku nool sida aragteen waaye waa jirkoodu waa cadaan. Marka arrintan ayaa waxay aad u saameysay dadkii Soomaalida khaasatan. Waxaa la baaray, cilmi baaris la sameeyey, waxaa lagu ogaaday Soomaalida in aad ugu yar yahay fatamiinaadka, khaasatan fatamiinka la yiraahdo vitamin D, kaas oo laga helo qoraxda. Marka vitamin D-gana markuu kugu yaraado, waxaa u dhagan nugushahay ama kugu dhacayo cudurro aad u fara badan. Nolol maalmeedkana wuu kugu adkaanaa. Oo nolol maalmeedka inaad sirta ka kacdid, aad wax qabsato, oo noloshaada aad maalintii ka adkaato ayaa kugu adkaanaysa. Daal badan, waxaad dareemaysaa laf xanuun badan, waxaa kugu dhacaya wax la yiraahdo depression, oo fikir badan iyo waxyaabo badan, because vitamin D-ga wuxuu kaalmeeyaa lafaha, wuxuu kaalmeeyaa jirka siduu u shaqeynayo, wuxuuna siiyaa waxyaabo badan maskaxda. Marka fatamiinaad badan nagu yar Soomaaliya hadaan nahay, waxaana keenaya wadankii aan ku dhalanay oo Ilaahay nagu abuuray, alxamdulillah ayaa kasoo tagnay, waxaan imaanay wadamo aanan loogu talagelin inaan ku noolaano. Marka arrimaha aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, qofka in uu fatamiin helo, fatamiinaadkii qoraxda laga helaayey sidee ku heli kartaa, in qofka uu isweydiiyo takhaatiirtaada inaad la tashatid oo aad logu macnaha dhiigagii wax laga qaado lagu baaro sanad walba ama 6 bilood mar aad isbaartid, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Oo qofka inuu la tashto takhtarkiisa, la ogaadana meeshu uu marayo fatamiinaadkiisa. Marka waxaa jiro maalintii qofka inuu fatamiinaad qaato ay aad u wanaagsan tahay, every day, maalin walba inuu qofku fatamiin u qaato aad iyo aad u wanaagsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan idinla sheer gareeyo fatamiinaadka aniga aan qaato, aan bilaabayna waqti xiliyadan dambe. Marka aad Yurub xogaa joogtid, waxyaabo badan aad baranaysaa. Marka waxaa ka mid ah fatamiinkan
waxaan qaataa kan oo ah omega, macnaha waxaa laga sameeyey malaayiga dufankiisa ama kaluunka sida adigu u taqaanid ayaa laga sameeyey, fisha laga sameeyey, waa capsule. Marka maalintii waxaad qaadanaysaa hal xabo, aad iyo aad u fiican yahay. Waxa waaye wuxuu kaa caawinaa waxyaabo badan, because cuntada lagu cuno wadamadan aan ku noolnahay ma lahan fitaminaad badan, oo waxaa bahre mise waxaasi ku imaadaan. Waxaa kaloo jiro fitaminkan oo la yidhaahdo multivitamin, oo fitaminaad badan oo laisku geegeeyey, laisku dardaray ah, asigana waa hal xaba ayaa qaadanaysaa, waa badan uu kaa caawinayaa. Waxaa jiro mid loogu talagalay ragga iyo mid loogu talagalay ragga iyo mid waxaa jiro loogu talagalay dumarka. Markaa soo gadanaysid qof meesha farmashiyaha ka gadanaysid ama xarunta lagu gadaayo, qofka meesha kaa gadaya inaad weydiisid way fiican tahay qaabka u qaadanaysid. Muhiim waay kan waa midka aadkii aadkan u rabo soomaalida inaan ku gubaabiyo. Qof walba oo soomaali ah oo ku nool Mareykan, Canada, Australia iyo maxaa la dhihi jiray Yurub, meel walbu qabo ah ku nool, kuwa soomaali joog lama hadlay, laakiin waxaan la hadlaa kuwa joogo Yurub, waa qasab maalintii inaad qaadataan fitaminkan. Fitaminkan la yiraahdo fitamin D3 la yiraahdo, waa fitamin D3. Waxaan dhihi lahaa qofka ha qaato 5,000 IU. Aniga 4,000 aan soo helay, waxaan soo gatay 4,000. Waa inuu qaataa hal xabo, waa capsule, maalintii waa inuu hal xabo u qaataa. Wuxuu kaa kaalmeynaa wax walba aad ka heli jirta qoraxda aad ka helaysaa. Qofkana fitamiinka markuu ku yaraado, cuduro badan aa ku dhacaayo, cudurro badan oo udhugo noogashahay. Soomaalida hadda markaa fiiriso Yurub ku nool ama wadamadan Ameriki meelahaas, ilmuhoo kale waxa ku dhaco cuduro oo markay dhalanayaan ay la dhashaan oo aanan wadankii aanan ku arki jirin. Waxaa arkaysaa cuduro badan oo sida kansarka, cuduro badan oo kidney failure ah, waxyaabo badan aa dadka ku dhaco, taas oo keenayso jirkiisu aad u liito. Marka waxaan aniga aad iyo aad u gubaabinayaa walaalahayna, aan rabaa inaan aad iyo aad ugu gubaabiyo inaad qaadataan fitaminaadkan, dumar iyo ragba, caruurtana waa inaad kala tashataa dhakhaatiirtiina. Ma ahan cunuga cadaankii ina caruurtiina isku mid yihiin inaad qaadataan fitaminaad, ilmahana aad siisaan. Ku dadaal fitaminaadka, waa muhiim, waa aadi aaday muhiim u yihiin firfircooni, caafimaad iyo waxyaabo badan aa ka helaysaa. Cudurada jirkaagana way iska difaacayaan. Cudurkan hadda jiro coronaviruskana waxaa la yidhaahdaa aad iyo aad dadka uu macnaha u dilaa, khaasatan Soomaalida. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ayaa caafimaadka ilaahana ilaaliyo, laakiin ku dadaal in aad ka faa'iideysatid oo aad soo gadatid fitaminkaas. Fitaminkaas, fitamin D3, 4,000 oo 5,000 IU, haddaad qaadan kartid maalin walba hal xabo, ku dadaal. Khaasatan hadda qabowyada, macnaha marka waqti xilliyada qabow lagu jiro iyo xilliyada kulaylka lagu jiraba, maalin walba iska qaado. Marka qoraxda ay jirtana banaanka ku baxdid, aad qaadatid fanaanad yar oo gacmo gaab ah. Dumarkeena way xijaaban yihiin, waxaa lagu leeyahay ilmaha markay caloosha hooyada galaan, xataa qorax badan ma hesho, marka waxaa la yiri ilmaha markay dhalanaya xataa fitamiinka waxay ku dhashaan ayagoo fitamiin yar. Marka waxaan dadka ku gubaabi lahaa inay qaataan fitaminaadkan, kulaana dhakhaatiir Soomaaliyeed oo arrimahan ku gubaabinaysa, marka dhakhaatiirteeni, dadkii aqoonta lahaa, dadkii wax bartay, waqtiga meeshay geli lahaayeen in ay dadka u faa'iideeyaan, waxaa lagu wada mashquulsan yahay siyaasad, iyo qof walba dantiisa asi gooniga u ah ayuu burinayaa. Marka insha allah haddii ilaah iraado, waa ninkoodaga maanta dhakhtar bucbuuca noqde. Arrintaas idinla wadaagaaye.
مولتي فيتامين هدا قاد كرتيد اوميغا هدا قاد كرتيد يا فيتامين كان انا قادتيد وقصب ان شاء الله وهيدي رجينا ان شاء الله عافي مات وركا يدكو بديي وهيدي الله يا هاي الهي هاي حفديو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.